qeybooreema iyo reer awdal intii aan ka filaynay iyo in ka badan boqol id ka aragnay martigashiinta iyo soo dhaweynta iyo ka qaybgalkaba aad baad ugu wanaagsan tihiin. Hoteelka Soway magaalada Booreema ayaa habeenkii xalay lagu soo gabagabeeyey shirka qaran ee tiknoolojiyadda Somaliland. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saaray ka hortagga khataraha internetka ah. Shirkan intuu uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo falanqeyno la xidhiidha tiknoolojiyadda iyo sidii loo ilaalin lahaa sugnaanshiyaha iyo ammaanka xogaha. Waxaana xiritaanka shirkan goobjoog ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka gobolka madaxda ka socday shirkadaha isgaarsiinta aqoonyahan iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadda lagu soo marti qaaday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Somaliland mudane Yuusuf Warsame Xasan, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba ka qaybgalayaasha shirkani. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim oo hadalka u kala dambeeyey ayaa waxay istul taageen faa'iidada tiknoolojiyadda casriga u leedahay horumarinta dhinacyada. Dhinaca kalena Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Somaliland, ayaa goobta ka akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha qaran ee tiknoolojiyadda Somaliland oo ka kooban 13 qodob. Wasaaradda waxay u mahadnaqaysaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka tiknoolojiga ee sanadkan 2022-ka, waxayna si gaar ah ugu mahadnaqaysaa soo dhaweyntii ay kala kulantay dhalinyarta aqoonyahanka ee Booreema. Wasaaraddu waxa ay bogaadinaysaa ka qaybgalka dhalinyarta Booreema si guud iyo heerkooda aqooneed, oo aynu halkan ka arkaynay doodahooda, su'aalahayaal, iyo weliba qodobo ku fadhiya aqoon inay kala soo qayb galeen. Wasaaraddu waxa ay dhammaystiri doontaa shuruucda iyo xeerarka la xidhiidha ilaalinta xogta iyo ammaanka internetka ay hore u bilowday gacantana ku haystay. Wasaaraddu waxay si ballaaran u kormeeraysaa oo ay ilaalinaysaa dhaqangelinta habraacyada ammaanka xogta tiknoolojiga ay hay-adaha dowladda iyo shirkadaha gaarka ee dejisteen. Shirkada olaha halkan joogta iyo xafiisyada dowladdu mid waliba wuxuu leeyahay habraacyo iyo siyaasado lagu maamulo xogta, marka taasi loo dhaqangeliyo wasaaraddu way kor joogteyn doontaa. Wasaaraddu waxay hoggaaminaysaa kor u qaadidda wacyigelinta ammaanka xogta tiknoolojiga. Inaan ka wada qayb qaadan u baahanahay, laakiin doorka wasaaraddu weyn iyadu ay hoggaamiso ay horgasho. Wasaaraddu waxay dardargelin doontaa ballaarinta iyo casriyeynta adeegyada tiknoolojiyada ee laamaha dowladda si maamul daadejintu u gaadho degmooyinka dalka oo dhan. Wasaaraddu waxay aasaasi doontaa xarunta ammaanka xogta internetka ama waxa la yidhaahdo National Cyber Security Center, iyadoo la kaashanaysa daneeyayaasha tiknoolojiga oo aynu uga jeednay inaan sameyno xarun waxaa laga sheegay meel ku ururisa si gaarana gacanta ugu haysa kana shaqaysta dhibaatooyinka la sheegay si looga hortagi lahaa. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa kobaca adeegyada tiknoolojiga ee maxalliga ah oo aynu ka arkaynay shirkadaheennu adeegyada cusub iyo qaybaha cusub ay kusoo kordhiyeen aad bay u bogaadinaysaa. Wasaaraddu waxay xoojinaysaa sidoo kalena ay dhiiri gelinaysaa horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda dalka, oo ugu horreeya inaynu haysano maanta internet xawaarihiisu sarreeyo, tayadiisu fiican tahay, qiimihiisuna uu hoos u socdo maalin maanta ka dambaysa. Wasaaraddu waxay hogaamin doontaa aasaasidda sanduuqa hal abuurka tiknoolojiyadda, iyadoo la kaashanaysa daneeyayaasha tiknoolojiyadda, oo ujeedada sanduuqaasi yahay inaynu ka jawaabno inantii aqoonyahankeed ee markii dhaweyd weydiisay su'aasha, iyo inta la mid ee ay tahay qofka hal abuur leh u diyaar ah raba inuu keeno wax cusub, maxaa loogu diyaar yahay markaa in sanduuqa loo sameeyo iska kaashadaan dowladda iyo cid kastoo danaynaysa. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa in xarumaha hal abuurka la gaadhsiiyo dhammaan gobollada dalka, waxaana ugu horreyn doona gobolkan Boqoran maamuustan Awdal aynu joogno. Aasaasidii hirgelinta xarunta hal abuurka ee Booreema waxaa iska kaashan doona wasaaradda iyo shirkadda Some Cable Submarine Network.
wasaaraddu waxay bogaadinaysaa go'aanka isnaalkan ka soo baxay ee ah in dhalinyarta technology-ga yaqaana loo siiyo tababarro ay suuqa ku galaan. Waxayna u mahadnaqaysaa kow shirkadda Samcable Samari Network oo 20 ka mid ah dhalinyarta 10 inamood iyo 10 hablood ee ka baxay jaamacadaha gobolkan Awdal ku tababari doonta aqoonta ammaanka cyber security-ga iyo ethical hacking. Wasaaraddu waxay sidoo kale bogaadinaysaa shirkadda Telesom oo iyaduna ku tababari doonta 100 dhalinyaro gobolada dalka oo dhan kor u qaadida adeegsiga tiknoolajiyadda. Wasaaraddu sidoo kale waxay bogaadinaysaa shirkadda Somtel oo qalab telecom ama isgaarsiin ugu deeqday jaamacadda Camuud si ay dhalinyartu fursad ugu helaan in ay gacanta ama waxa la yidhaahdo practical-ka ay ugu helaan iyagoo ku jooga kulliyadooda. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa kor u qaadida adeegsiga tiknoolojiga yareynaya saameynta isbeddelka cimilada. Baaskiil laga bilaabo ilaa iyo smart home-kii inoo sheegayay TikTok intaaba in la adeegsado, wasaaraddu way dhiirigelinaysaa. Warmurtiyeedkii shirku intaasu ku soo ururayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ree Borama iyo ree Awdal intii aan ka filaynay iyo in ka badan boqon idinka aragnay martigashiinta iyo soo dhaweynta iyo ka qaybgalkaba aad baad ugu wanaagsan tihiin. Ugu dambeyna waxaa xafladda shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey shirkadii doorka weyn ka qaatay shirka qaran ee tiknoolojiyadda Somaliland, kuwaasoo lagu maamuusay dadaalka ay ka sameeyeen horumarinta tiknoolojiyadda Somaliland. Cabdirsaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka CBA, Borama.